iyadoo maalmoogii inka dambe ay if bahaayaan khilaafku ku teegan dawladda federaalka iyo maamul goboleedyada yaa may baageeka bulshada rayidka ee ka dhaqan magaalada Baladweyne siyaabo shal duun ku doweena sidan aragayaan khilaafku ku teegan dawladda dhexe iyo maamul goboleedyada waanu qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ka dhaqan magaalada Baladweyne oo aragtidayo ku dhiibadaayaan hadii aan fikirkayga ka dhiibto arrimahan maamul goboleedka maamul goboleedyada iyo dawladda federaalka dawladda federaalka ah iyo maamulka goboleedyada arrimahoodu dadku sida ay u haystaan fikir ka duwan baan anigu u haystaa maamulka goboleedyada waxaan kula talinayaa inay dawladda Soomaaliya la shaqeeyaan u dhagan ugu laadaan ummadda dibishinteeda ka shaqeeyaan madaxweynaha maamulka goboleedka Jubbaland ee gogoshana wadaad ku baaqayna waa nin hanan kara inuu Soomaaliya heshiisiiyo waa nin hanan kara inuu maamulka goboleedyada federaalka isku keeno axmed madoobe axmed maxamed islaan waa ninka keliya ee TV da Soomaaliya marka uu ka hadlayo hadalkiisana uu cad yahay uu run yahay ilaa madaxweyne xasan sheekh ilaa maxaa ku dhahaa farmaajo cid madaxweyne uu caayna aysan jirin cid gobol joogto caayna aysan jirin dadkiisa marka uu tagana soo qoslaya war waxaana naloo soo dhiibay muqdisho waxaana kala soo kulanay hadda soos kama qaadano si kaftan dadka si taa ugu sheegaan waa nin diyaarsan waxaan leeyahay in iyagu meesha joogta kasii soco wanaa jooga Baladweyne oo isku duwan shaqada shaqaalaha gobolka Kiilan ayaan ku hambalyeynaya haddaan fikirkayga ka dhibto aragtida iskhilaafka dawladda federaalka Soomaaliya iyo dawladda xubinta ka ah sharciga iyo dastuurka dalka hadduu yaalo ku meel gaarka wuxuu sheegayaa afar hay'adood intaana ka ahayn maamul goboleedku uu samaysan karaa hay'adda jinsiyadda iyo socdaalka siyaasadda arrimaha dibadda gaashaandhigga siyaasadda lacagta soo saarista lacagta iyo socodsiinteeda marka waxaan maamul goboleedyada aan nasiib darraa oo maamul goboleedyada ku hadleen waxaa ka mid ah faragelinta dawladda dhexe aan naga dhaafto qaliijka buu faragelin lahaa dawladda shisheeye aan naga dhaafto dhihi maayaan ee waxay ku hayaa dawladda dhexe aan naga dhaafto goormay Soomaaliya ka baxeen dawlad kaleeto Soomaaliya dawladda Soomaaliya yacni waxa waaye dawlad oo Soomaaliya ka madax bannaan goormay noqdo dalka Soomaaliya iskale qaranku waa Soomaaliya astaantuna waa Soomaaliya marka dawladda dhexe loo hoggaansado loo hoggaansamo siyaasadda arrimaha dibadda looga dambeeyo waxa waa dawladda dhexe waa dawladdii maamushii dalka oo dhan geeska gees ilaa raas casar ilaa raas kambone waa dawladdii maamushii talada in iyada looga dambeeyo wixii fikir ahna iyada ay soo bandhigto maamul goboleedyada kale marka waxaan leeyahay axmed madoob waa soo dhaweyna waa muwaadin Soomaaliyeed oo runtii dareemi karo waxa maamul goboleed uu yahay maamul goboleed waxa waaye maamul goboleed waxa loo dhisay dadka inay ismaamulaan mooye ma aha in la tirsaan dawladda federaalka dawladda federaalka waa mid keliya oo nabadasho oo annaga aan sheegano oo calankii buluug ahaa oo nagula gara jira dawladda Soomaaliya lagu gara jira wato cabdinaasir jaagaale TV-ga maamul goboleedka koonfur galbeed Baladweyne.